بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا ورر كي عالم كو دين كغا إيمانية تلفزيون كي عالم إيقا إسومالي چانل حرون سدحيه إيم مغالة دا لندن وحانا ورر كو ديارة آني قوة عبد الله حسين ماريا ورر كان دين هاي نانا وحاو قد دورون رئيس الوزارة حكومة دا كميلغار كا أو غاشان كا أو ضروري هشيس لشيغي إن أي دولة ديسو أمو حكومة ديسو لغاشي شركة دا جانبا أو لغو مغا عبو سارسن iyo maamulka gobolka Hiiraan State oo qeyladan ku aadan in wax laga qabto abaaraha sida baan u aafeeyay konfurta waddanka Soomaaliya u diray qurbajoogta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka sidoo kale magaalada Hargeysa maxkamad ku taala ayaa xabsi ku xukuntay 6 nin oo u dhashay waddanka Ruushka 6 nin oo horay ugu eedaysnaa in ay u sideen saanad iyo agab military dowlad goboleedka Baldan intaas waa wararkii kooban haatan ayay fidsan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray inay xukuumadiisu wax heshiis la gashay shirkada ajnabiga oo lagu magacaabo Sarasen shirkadan oo sida la sheegay lagii waxa ay tababari doontaa ciidamada dawladda ku meel gaarka Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa inaba haba yaraatee diiday in uu aqbalo in ay jirto shirkad noocaas oo kala waxa uu ka dhawaajiyay ra'iisul wasaaruhu inaysan jirin wax shirkad ajnabi ah Sarasen iyo mid kale toona oo tababari doona ciidamada waddanka Soomaaliya dhanka kalena maamul goboleedka la magacbaxay Hiiraan Land State ayaa qeyladan aad iyo aad u xoogan u jeediyay qurbajoogta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka qeyladantan oo ku aadanayd abaaraha sida baan u aafeeyay konfurta waddanka Soomaaliya oo ay sheegeen maamulku in loo baahan yahay in Soomaalida qurbaha ku nool iyo beesha caalamkuba ay u gurmato dhawaan ayay ahayd markii diyaarad la yidhi waxa ay siday agab iyo saanad military oo ah waxa ay u siday dawlad goboleedka Puntland ay aga dhigatay garoonka caalamiga Igaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee Soomaaliland iyadoo diyaaradaasi ay ugu dagtay garoonka si lama filaan ah kadib markii ay la soo daristay cilad farsamo waxaa horey loo sii daayay laba qof oo ka mid ah rakaabkii diyaaradda saara oo la yidhi waxa ay ahaayeen iyagu saxafiyiin madax bannaan oo u dhashay waddanka South Africa hase ahaatee aan ku lug lahayn shaqaalaha iyo agabka amaba saanada ay siday diyaaraddaasi lixdii nin ayaa maanta gelinkii hore maxkamaddu iyadoo ay dhawaan ka bilaabatay kiiska amaba arrimaha ay ku eedaysnaayeen ay xukuntay waxaana ku xukuntay xabsi warkan oo faahfaahsan waxa aad ku maqli doontaan qaybaha kale ee wararka iyaga halka aad warkaas kala socotaani waa London xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Ceyrigaabo ee gobolka Sanaagna waxa maanta gaaray wasiirka tamarta iyo macdanta iyo biyaha ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay kadib markii uu qabtay shirkii jaraa'id ayaa isna waxa shir jaraa'id qabtay nin ka mid ah uqaasha ku nool magaaladaas oo lagu magacaabo Xaaji Ismaaciil Xaaji Nuur oo gaashaanka ku dhuftay hadalla uu yiri waxa uu ay ka soo yeereen wasiirka tamarta iyo macdanta iyo biyaha wararkan iyo wararkii caalamka oo faahfaahsan hadduu eebba idma waxa aad maqli doontaan qaybaha iyaga kale ee wararka soo socda hadduu eebba idmana tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid la mid ah waxaan idinkaga tegayaa anigu waa Cabdillaahi Xuseen Maariya. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.